maanta dagaal baanu qaadanay ka qaadateen asoo gashay baanu idin la qaadanay beesha habar jecelana amarkaas ay maanta qabtaa dagaalka dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha waliba dagaalku dhulbahanta ma hay wax ogtihiin oo aan ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yiraahdo maanta dagaal baa bilowdeen dagaalku waa fasaxan yahay dagaalka habar jecelay uu fasaxan yahay waxba iska celinaysan waa dagaalamaysan waa nafti xoolina difaacaysan maalkiina difaacaysan dhulkiina difaacaysan cirdigiina difaacaysan sharaftiina difaacaysan shirkan jaraa'id ee aan ma ku qabanayo maanta degmada ciilaf weyn oo aanu joogno hawl nabadeed wuxuu ku saabsan yahay dagaalka ka soconaya gobolka sool siiba degmada ama magaalada buqdharkayn dagaal baa saddex cisho iminka maa saddex kowsaday oo maalin saddexaad maraya oo ka soconaya magaalada buqdharkayn dagaalkaasuu ku saabsan yahay cidda aan la hadlaayo ee aan hadalka u jeedinayaana waxa weeye waa beesha dhulbahante iyo ciddii kula jirta ay ka tala qaataan oo ay ka mid yihiin beesha daarood oo dhan dagaal baa ka dhacay la soo galay oo badheer ah oo dad halkaa iska jooga oo magaaladoodii deggan oo maato iyo caruur iyo dad halkaa degaana iskaaba la soo galay iyadoo nabadi jirto cagtaa la mariyey magaaladaa la gubay waa la bililiqaystay tv-yada laga sii daayey iyadoo gubanaysa tv-yada laga sii daayey iyadoo dadkii la qabatay tv-yada laga sii daayey iyadoo la bililiqaysanayo waxaan leeyahay arrintaasu waa arrin aad iyo aad iyo aad cawaaqib xumo u keeni doonta garaadada dhulbahante in badan bay annaga nala hadleen beesha habar jecel khaas ahaan ula hadleen waxay ka hadleen inaan isku soo duulino dhulka reerahu dagaalka aynaan ka dhigin dagaal beeleed waanu ka hadalnay ilaa waqtigii magaalada laascaano dagaalku ka soconayay inaanan beesha habar jecelo dagaalka ku jirin baanu ka hadalay run bay ahayd kumaanu jirin shaksi ahaan habar jecelowna ma jirin ciidan habar jecel aanu goonnu qaadnay kuma jirin abaabul habar jecel kuma jirin dagaal aanu ka dambaynay oo habar jecelihi kuma jirin haddii dagaalkaasu uu soo dhammaado xagga laascaanood ka soo dhammaadayna wax badan bay garaadada dhulbahante ka hadleen oo waxay ahaadeen haddii dhulkiina lagaga soo duulo ma rabno dagaal nabadgeli aanu rabnaa haddiina lakaga soo duulo jawaab adagoo kulul baanu siin doonaa dowladda somalilan baanu xitaa ay ka dhigeen ina annagu aanu celinno oo dhulka dowladka ah waxaan ka mid ahay salaadiinta degaanka iyagu canaanto ee la yiraahdo dagaalkaa hortaagantiin waa run waxaan ahaa ragga dagaalka hortaagan waxaan ahaa ragga ayaan dagaalka inaan beela laga dhigin waxaan ahaa raggii jiidda maray waxaan ahaa raggii qorilugu tegey waxaan ahaa raggii caynaba tegey waxaan ahaa raggii burco shirarka ku qabtay inaan dagaalkaasu dagaal beeleed isu rogin oo reeraha deriskee wada yaala ee walaala aanu gaadhin ayaan ballan qaadoo ka shaqaynayey aniga iyo raggan ku jiro dhulbahaanta waajibiyey iyo ciddii caga ku xaadhaan degaan nabaday galeen xabbadii bay bilaabeen maalintii saddexaad buu marayaa cid ka hadashay oo garaada ah oo yidhi waa khaldannay oo meel baanu ka dhacnay ma jirto nin la yidhaahdo cabdirasaaq khaliif baa ka hadlay wuxuu yidhi waxbaa ka horreeyey magaalada dadka iyagaa degee habar jeclo wax allaale waxaanu geysanay oo dhulbahanta u geysanay oo nooga horreeyey ma jiraan cid baanaan ka layn dhibaataanaan u geysan geel baanaan ka dhicin nabad baanu ku wada deeqin oo reeru ku wada joogeen cabdirasaaq khaliif wuu hadoodilayo wuxuu yidhi rag baa ka dambeeyey degaanka habar jecle halkaas wax aanu geysanay oo aanu dilay haba yaraatay ma jirto dagaal baa bilowdeen garaad cabdirasaaq
كرات صوفي هذا الكيسي وجود بيا هذا تحرقه وحجي هذا دول لما تهبر شعري قشان وكش الله يدون تان نبض بانو هينا نبض بانو هينا نبض دي بانو هينا بانو لقى هذاني عامس بانو كلا هذاني شقى عنو شقينا عنو كلا هذاني ما أنت دجال باب لودين دجال هو في السحية دجال كهبر شعري هو في السحية وحباي سكيل إنسان ودجال ما إنسان ونفتي حولينا دفاع إنسان مالكينا دفاع إنسان دولكينا دفاع إنسان إردقينا دفاع إنسان شرفتينا دفاع إنسان ميل كست أو أي شوكت هبر شعره ميل كست أو أي شوكت أمر وحكو قبطان إنا دجال لنتان أو حسك إنسان هدي ليدين سوق قلي أو ليدين دين وعي أو أفهمه الرئيسي أو ما قديه الرئيسي أو أنت بقى أنه كدو القادرني أو أنت بقى أنه شعلين إنه بدل قولا من الرادو أو اللي وايي بيشير دول بحانتي إيه هو تاني مانك اللي يهدي تولكو دي دارو دو لنو إسوكو يمي ويهين وايين قوشي ويهين وايين نبادي ويهين وايين ودا نولانشيه ويهين وايين ودا جوجي هنش بعد ما نكت جوجوين تيجي نقول الله تسير نكت جوجوين وحول بوا أدو القادرني ودين ويدين وينو هذا دكان هاي إلى هم بينكاس إسكان بضي دولة دو واكهد لويدي عاد ستيرة تين دولة من السنة واكهد لويدي ما أنت دجال بانو قادرنا كا قادر تين أسوق شيء بانو إذا لقادرنا بيش خبر شعرنا أمر كاسي ما أنت قفت دجال كارو البهانت قاطي يوحي فرقو حدا ولي بدجال كارو البهانت ما هو حوقتين أو أن وقنا إن شيء توان تي أي دجال خوضني ما لا يراهدو إن كين يا لقى سو دولة لقى وضو إن كيلر كسومالي لغة سودورة لغوضو إن كيلر كمبشيرتين يوحي وكوحا يبودلا لغوضو إنت بوغن إنت بو أركيني إنت بو داوريني إنت أولي كمان هادلين إدي كالا إي لوغد بونتاي إي هادي ساغتاي إي هادي ديرتاي إي هادي ديرتاي إي هادي لكن باشا حبرت على العياضة مانتا لغة بلا فصح بعد غالو غبتان وحيسكي عليا دغالا استفاعة